حالات سياسيه او كرسن ايا عاوا لغا سو ورينهايا مغالده عاصمده اي مقدشو هلكاس او اي كتاغنت هي اريمه كلا دوون اي جوهرار سياسيه هدبا ما هي جوهرار كان سياسيه وحا جيره ان رئيس الوزاره الصوماليا xildhibaanada qaybtood ay doonayaan inay mooshin xilka uga qaadaan waxa kale oo jira in xildhibaanada ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya oo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ballan qaaday inuu koonfur galbeed u siinayo ra'iisul wasaaraha ku xigeen labaad iyagina caawa ay doonayaan inay helaan taas kulan golaha wasiirada ee Soomaaliya ay yelan lahayeen caawo oo lagu magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha ku xigeen labaad ayaa waxa gooyay oo aan tagin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasii waa arrin khilaaf oo soo baxday aawana cirka isku soo shareertay si taas la midana xildhibaanada ka soo jeeda Puntland waxa ay doonayaan inay helaan taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyano oo Puntland ka soo jeeda oo xilkaasi loo waday laakiin in xilkaasi loo magacaabo ay caqabado hore ku hor gurbanaayeen ayaa iminka waxa baarlamaanka Puntland ee ku matalaya federaalku ay caawo u qalab qaateen ayaguna in xilkaasi loo magacaabo amuraha sudhamaan dul istaagi doona Mareykanka muxuu ka yiri hubkii lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud isla qodobkaasna si fiican baan u dul istaagi doona iyo xogta uu qorqor la wadaagay Mareykanka waxa ka jira in shakhsiyaad hubkaasi lagu tuhmay inay qaateen oo madaxweynaha galmudug Mareykanka uu la wadaagay waynu dul istaagi doonaa soo dhawaada muqaalkan la gareeya sheer gareeya aan tagna Muqdisho caasimadda Soomaaliya warkan aan si toos ah idin dhexgeeyo halkaas caawo buuq ayaa caawo ka taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii banaanka ay u baxday xog sheegaysa in caawo la rabay in shirka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku xigeen labaad waxa xafiiska ra'iisul wasaaraha isugu tagay xildhibaanada beesha uu ku fadhiisa kursiga ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waxa kale oo jooga gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka abshir ra'iisul wasaaraha ku xigeenka jaamac iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda biixi kuwaas oo dhamaanba diidan in kursigooda ra'iisul wasaaraha ku xigeen loo markaasi daciifiyo kursigooda ra'iisul wasaaraha ku xigeenka la daciifiyo isla markaana ra'iisul wasaaraha ku xigeen labaad la keeno horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu ugu ballan qaaday inuu siinayo ra'iisul wasaaraha ku xigeen labaad waa hadii ay la ansixiyaan 4 cutub ee dastuurka Soomaaliya wax ka beddelka lagu sameeyay xilligaas ayuu u ballan qaaday ilaa iyo waagaasna koonfur galbeed miiska ay garaacaysay oo waxay madaxweynaha ku haysay 4 cutub oo aan kula ansixinay meeyey ballan qaadka noo sameeyay ahaa ra'iisul wasaaraha ku xigeen labaad taas waxay ahayd mid taagneed ilaa markaasi kulankii ayaa muddo dheer qaatay inuu furmaan caadiga ahayn caawa golaha wasiirada dhinaca kalena sidaan horey baa kugu sheegnay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse isagu ma tagin goobta oo uu shirkaasi ka dhacay oo uga ka gaabsaday sababta ugu weyn uga gaabsaday waxay tahay inuusan wax ka ogeyn waxa socdo oo dhan xogtaas uu ogaaday oo ku saabsanna waxay keentay in dabcan ra'iisul wasaaraha sidaas ku gooyo tani waxay muujinaysaa ayadoo horey aynu ogeyn in xidhibaano badan oo isbaabulayo oo doonaya ra'iisul wasaaraha inay xilka ka xayoobiyaan haatanna qorshaha golaha wasiirada ee caawa dhacaya madaxweynuhu wuu ogyahay ra'iisul wasaarihiina ma ogeyn sidaas darteed ugu gooyay ra'iisul wasaarihi dadka qaybtood waxay leeyihiin waa khilaaf cusub oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa halkaas ka dhalan kara madaxweynaha ra'iisul madaxweynuhuna doonayo ra'iisul wasaaraha ku xigeen labaad inuu dalku yeesho horeyna u ballan qaaday madaxweynaha ra'iisul wasaaruhuna uu leeyahay leegalama tashan horey waxaa labada hoggaamiye ee ugu sarreeya Soomaaliya waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isugu hayeen cidda noqonaysa taliyaha booliska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay inuu Asad Cabdullaahi Diyano oo ah siyaasi iyo sidoo kale horeyna u soo noqday taliye ciidan waa generaalna ah ciidamada BSF ee Puntland horey u soo hoggaamiyay uu magacaabo taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya oo uu ku fadhiyo markaanay taliye ka soo jeeda Jubaland ra'iisul wasaaraha oo isku gobol ka soo jeedaan taliyahaasi ayaa diidanaa in xilka laga qaado taliye sulub meeshana la keeno ninka soo jeeda Puntland laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula taliyeen saaxiibadiisa ka agdhow inuu Asad Diyano oo kursigaasi ku fariisiyo si Puntland oo hadda u muuqatay inay dowladda federaalka ka adkaatay oo markaasi
oo wax ula goosto isla markaana uu isaga dhiciyo haddii ay noqon lahayd dhinaca siyaasadda iyo hirdanka ka dhexaloosan Puntland iyo federaalka. Puntland iyadu ma doonayso in Asad Diyaano uu ku xirsigaano ku fariisto arrimo kala duwan awgood inaysan isku fiicnayn danaya Diyaano in uusan dani lagala tashan Asad Diyaano inay cid noqonaysa booskaas ku fariisanaysa arrimo kala dartood. Laakiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud ka aglo waxay leeyihiin siyaasadda Puntland haddii aad rabtid inaad saameyn ku yeelato danay haddaad weyday waa inaad Diyaano hesho oo ciidamada Puntland iyo siyaasadda Puntland awood ku leh ciidamo ka amarqaata halka ay joogaan iyo arrimo kale. Marka waa arrin maalmahanba aad iyo aad looga warsugayay. Haatan ra-iisul wasaarihii waa uu diidan yahay taliyaha booliska, haatan wuxuu diidan yahay wasiir ra-iisul wasaare xukunkii labaad. Marka khilaafkan iyo arrintan inkasta oo bilow ama barbilowgeedii koowaad ay marayso waxay dad badan leeyihiin waa khilaaf cusub oo ku dhawaad 3 sano oo labada nin ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay wada socdeen haatan dhex urtay. Marka sida looga falcelin doono waynu eegi doonaa iyo waxyaabaha laga oran doono arrintaasi ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka labaad ee la magacaabayo ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in ay yeeshaan. Wararkan wixii kasoo kordhay biri adoo Alla idmo hayaanu doonaynaa inaanu la yaacaawo intaan dabagal ku sameyno aad la wadaagno si aan mar walba u soconana waa inaad halkan rukubataan. Waxaynu eegaynaa markana war kale oo ku saabsan maamulka galmudug halkaas oo indhaha warbaahinta iyo Soomaalida iyo siyaasaddu ay ku sii jeeday kadib markii hub aad u fara badan ay halkaas gacanta u galeen qabaa'il Soomaaliyeed oo dega Cabdiwaaq. Dowladda Mareykanka dhacdadaasi way ka hadashay iyo sidoo kale xogo kaleba xogo soo baxay waxay sheegayaan in arrinta hubka markaasi gudaha Soomaaliya soo galay ee qabaa'ilku gacanta ku dhigeen ay markaasi ay soo faragelisay dowladda Mareykanka oo baaris ku haysa dhacdadan. Safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa Arbacadii si degdeg ah ugu yeertay hoggaamiyaha galmudug Axmed Qorqor waxaana wax laga weydiiyay dhacdadan iyo dadka ku lugta leh intaba. Talaabadan safaaradda waxaa la sheegay inay wareysatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha soo baxay ee kulamadan ayaa sheegay in Qorqor uu dowladda Mareykanka la wadaagay magacyada shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin arrintaasi, ama liiskan ayaa waxaa la sheegay inay isugu jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo xildhibaan. Waa dadka hubkaasi dabcan la wareegay ama la qabsaday inay ku lug leeyihiin. Dhinaca kalena golaha ammaanka waa golaha ammaanka qaranka oo shalay yeeshay kulan aan caadi ahayn uu shir gudoomiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo saareen go'aanno lagu xakameynayo hubka si caalamka loogu cadeeyo sida ay dowladda federaalku uga go'an tahay inay tilaabo looga qaado dadkii ka dambeeyay wixii dhacay Isniintii aanayna dib uga dhici doonin marka la dalka. Puntland waxay codsatay in markaasi ay cunno qabateynta hubka Soomaaliya dib loogu soo celiyo iyadoo sheegtay in Soomaaliya aysan gaarsiisanayn heer cunno qabateynta hubka laga qaado kadib markii ay Puntland aragtay hubka soo galay iyo arrimo kale oo kala duwan. Laakiin dowladda federaalku taas ganafkii u daroonay. Sidoo kale Puntland waxay codsatay oo ay baarlamaanka Soomaaliya ka codsatay in xilka laga qaado madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbisay inay hoggaamiyashaana ku fashilmeen hoggaaminta waddanka iyo shaqadii loo igmaday ee laga sugayay. Wadku maadsantihiin daawashadiina, kulankana kan xigeenta loo dib ugu kulmayno. Nabadgelyo.